daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysa na soo booqatayd subscribe saar oo gabaylka furo. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka Kismaayo, laba madaxweyne oo markii ugu horreysa taariikhda dalka Soomaaliya ay yeeshaan hal maamul, Axmed Madobe iyo Xidig oo laba doorasho kusoo kala baxay saacad ka hor. Axmedowe iyo Xidig oo ku kala guuleystay doorashooyin Kismaayo ku kala dhacay, madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa markii saddexaad loo doortay hoggaanka maamulkaasi kadib doorasho goor dhow ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madobe ayaa kusoo baxay wareegga koowaad ee doorashada isagoona helay codad lagu sheegay 56 cod, halka gabadhii la loolamaysay ee Canab, sidoo kale Canab Musharaxa labaad ay ahayd Canab Maxamed Daahir, ayaa heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad oo la tartamayay Axmed Islaam Axmedowe oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow ayaa isna helay hal cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha baarlamaankaasi Jubbaland Sheikh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Dhanka kale, doorashooyin kale ayaa ka dhacay oo qabsadeen mucaaradka, isla meeshaasna lagu doortay madaxweyne. Natiijada doorashada ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa inuu kusoo baxayo Axmed Madobe, halkaasi oo lasii saadaalinayay. Dhinaca kale, doorashada ay qabsadeen musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa kusoo baxay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna loo doortay madaxweynaha labaad ama madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Doorashadan oo saacad kusoo gabagabowday ayaa ka dhigaysa in haatan Jubbaland ay yeelanayso laba madaxweyne oo isgarab taagan isla Kismaayo wada degan yihiin. sida wararka la xaqiijinayaan ayaa sheegaya in doorashada xidda kusoo baxay ama meesha ay ku qabsadeen halkaasi ciidamada Itoobiyaan ee ammaankeeda ay la wareegeen. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ayaa horey uga digay in xiisado hor leh iyo rabshado ay ka dhashaan doorashooyinka maamulkaasi, isla markaana waxaa hadda muuqato waddadii hore loosii saadaalinay oo ahayd haddii laba madaxweyne laba maamul uu kala dhawaaqo in Kismaayo ay noqonayso meel amnigeeda oo khatar ku jiro. Hadda wararkii ugu dambeeyay ayaa la sugayaa inay kasoo baxdo dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka hore ayay u sheegtay. Madaxweyne Axmed Islaam Madobe oo dabaaldegaya, xildhibaan Xidig oo isna dhankiisa dabaaldegaya lana arkaya iyadoo calamo loo ruxayo. Waa sidii xaaladda Kismaayo. Wararkayna xiga ayaa ku daawan doontaan. Fadlan subscribe noqon, nala joog membarka calansida media ka mid noqo.